محمد عبد الله فرماجو مدحوينها سوماليا ايا شاقي ان آنو جرين مامول قبلايت كما دحبنان دولد فدرال كا سوماليا وحانا هذا الكاسي او كتشي دي قد بدي مانتا او كلها فريتان كا كالفدق الحادي بارلمان كا فدرال كا سوماليا ورياها يجا احمد محمد ابراهيم ايا وركان ففاهينية kalfadigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo bisha tahay October 9 2019 baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc dhowr ah kuwa ay ku sheegeen gudoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay muhiim u yihiin heykalka dowladnimo ee dhisan waa ka beddelka dastuurka federaalka sharci sameynta xeer federaal doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ansixinta miisaaniyadda qaranka la xisaabtanka laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ansixinta xubnaha gudiyada madaxa banaan ee dastuuriga intaas waxa dheer golaha aqalka sare waxaa si gaar ah loogu igmaday ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalada danaha dowlad goboleedyada waxaan ka sugeynaa gudiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyay kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka uu furmay labada gudoon waxay isku afgarteen in si wada jir ah loo wada shaqeeyo si ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed arrimaha mudnaanta u leh labada aqal waxay noqon doonaan diyaarinta xeer hoosaadka wada jirka ah kaasoo faahfaahinaya habraaca wada shaqeynta labada gole oo fududeyn doona wada shaqeynta labada gole madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin maamul goboleed ka madax banaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isagoo nasiib daro ku tilmaamay shakhsiyaad oo ku sheegay inay si qaldan u turjumeen nidaamka federaaleynta ee dalka nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeena ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka bedesho nidaamkaasi waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka bedeli karta waxaan seen nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood-qeybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah laakiin ma sidayso madax banaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax banaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaheena dhulka badda iyo cirkaba intaa wuxuu ku diray hadalkiisa madaxweynuhu in la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabin jiray waxyaabo aanan jirin sida uu hadalka u dhigay sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa sidaas awgeed haddii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka way ka gudbeen xilligii lagu orkacsan jiray laakiin marna ma ogolaan karno ama ogolaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo inaan dib u noqono marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo sort taagta dib u yagleelida qaranimada Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday gudoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay dadajiyaan sharciyada horyaala kuwaasi oo la doonayo in la dabaqo hase ahaatee madaxweyne farmaajo tan iyo markii la doortay ayaa waxa uu saxiixay afar sharci kadib markii ay soo mareen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada golaha shacabka Soomaaliya xilli maanta si rasmi ah loo daahfuray kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka dalka wariyahayaga warsoo saareen caawa Axmed Saciid Axmed ayaa warkaasi anbaqaadaya sida warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan waxaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga mamnuucay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee tibin jirtay dhacdooyinka ka dhex dhaca fadhiyada golaha shacabka Soomaaliya kulanka ugu soo horeeya ayaa la sheegay in golaha shacabka Soomaaliya ay yeelanayaan maalinta Sabtida isla markaana waxaa la sheegay inaanay tagaynin golaha shacabka warbaahinta madaxa banaan maadaama kulamada xildhibaanada loo weeciyay xarunta cusub ee laga dhex dhisay filaha Hargeysa oo ah xarunta gudoonka iyo gudiyada maadaama xarunta golaha shacabka Soomaaliya la dhisayo fadhi walba oo yeeshaan golaha shacabka ayaa la tilmaamay hadaljeedinta qaar ee xildhibaanada iyo gudoonkaba in warbaahinta loo soo diri doono ayna duubi doonaan
kulamada shaqaalaha warbaahinta ee golaha shacabka mamnuucista warbaahinta ee fadhiyada golaha ayaa waxa horay u diiday qaar ka mid ah xildhibaanada oo u badan kuwa mucaaradka kadib markii ay sheegeen in arrintaasi ay tahay caburin ka dhan ah xuquuqul aadanaha iyo inaanay jirin oraahdooda marin ay u soo mariyaan shacabka soomaaliyeed ayna marin habaabinayso xukuumadda soomaaliya mudaca karnaanay ka dhex jirtay guddoonka golaha iyo xildhibaanada ayaa waxaa lagula taliyay guddoonka in la sameeyo guddi xildhibaanaa kuwaasoo markii dambe la kulmay madaxda warbaahinta qaarkood kulankaasi ayaa la ysku raacay in wariyaasha tegaya golaha shacabka loo sameeyo funaanado lagu garanayo halka uu ka socdo wariyuhu iyo idhikaarkiisa oo qoorta loo surayo intaba hase ahaatee iminkadan waxaa jira xildhibaano ka hor yimid sida la xaqiijiyey diidmada warbaahinta gaarka loo leeyahay fadhiyada golaha shacabka bacdamaa kulamada ugu horeeya ay yeelan doonaan xildhibaanadu lagu gudageli doono mooshin la sheegay in laga keenay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomaar balse wax walba waxay kala caddaan doonaan kolka la gudagalo fadhiyada golaha shacabka oo ku suntan maalmaha sabtida isniinta iyo arbacada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin xilka qaadis ah waxa ay ka gudbiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cali maxamed ayaa faahfaahinaya warkan maxamed cabdulaahi salaad oomaar wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee soomaaliya ayaa waxaa maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka gudbiyeen mooshin xilka qaadis ah iyagoo ku eedeeyay inuu ku xadgudbay dastuurka sidoo kale waxa ay sheegeen inuu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku xanibay magaalada kismaayo iyo gobolka jubbada hoose kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ayaa la sheegay inuu yahay ajendihiisa ka doodista mooshinka laga gudbiyay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar xildhibaanada mooshinka gudbiyay waxaa ka mid ah xildhibaan maxamed xasan idris gane wuxuu redio kulmi u sheegay in wasiirka ay ku haystaan xildhibaano uu isaga ka mid yahay oo lagu xaniba kismaayo sida uu tilmaamay islamarkaasina sidoo kale ay ku haystaan dhowaan amar uu soo saaray oo lagu xanibay duulimaada magaalada kismaayo gobolka jubbada hoose mooshinkaasi waa jira marka gudbinay xildhibaano anigaan ka mid ahay ayaa waxaan mooshin ka gudbinay xilka qaadisa wasiirka gaadiidka maxamed oomaar marka wasiirkaasi waxyaabaha aan ku eedeynayno waa wax muuqda annaga hadda waxaan ku go-doonsannahay magaalada kismaayo isaga amarkiisa ayaan ku go-doonsannahay go-aan wasaaraddiisa amarkeeda ayaan ku go-doonsannahay oo ay soo saartay wasaaradda dowlista hawada oo isaga uu wasiir ka yahay mooshin aan ka gudbinay mooshinka faahfaahintiisa iyo dad ku qoran waxaa sida xeerosaadku qabo waxaa lagu faafin karaa oo keliya golaha hortiisa laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaan ka mid ahay xildhibaano mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka fadhiyada ugu horeeyana ay noqon doonto in looga hadlo waaya marka mooshinkiin wuxuu salka ku hayaa in xildhibaanada lagu xanibay kismaayo iyo sidoo kale duulimaada kismaayo oo dowladdu ay joojisay aad iyo aad ku takrifal dastuurka oo aada u xoog badan oo wasiirku uu sameeyey iyo awaamir aada sharciga u baalmarsan oo si isdaba jooga u bixinayay xildhibaanada mooshinka gudbiyey hadda sida xeeroosaadku qabo inaan ku tiriyo xeeroosaadka ayaan ii ogolaanaynin laakiin ani waxaan ku xaqiijinayaa inaan ka mid ahay khilaaf ka dhashay doorashadii kismaayo dib loogu doortay madaxweyne madooga ayaa sabab u noqotay in dowladda soomaaliya ay soo saartay saddex kol amaro lagu joojinayo duulimaadada magaalada kismaayo oo ay ugu weyn tahay in diyaaraddii aadaysa kismaayo ay soo martay magaalada muqdisho hanti dhowraha qaranka ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2018 ay hay-adaha dowladda soomaaliya ay musuq maasuqeen lacago malaayiin doolara cabdulaahi nuur cali ayaa noo faahfaahinaya hanti dhowraha guud ee qaranka maxamed maxamuud cali afgooye ayaa soo bandhigay warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 18 December 2018 waxa uuna shaaca ka qaaday lacag ka badan 18 milyan oo doolar oo meel lagu sheego ama aan loo raac lahayn hanti dhowraha guud ayaa warbixintiisa ku caddeeyay natiijooyinka baarista ugu muhiimsan taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka la eego dakhliga la aruuriyey oo loo isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga dabacsanaan hubinta gudaha qaar ka mid a koontooyinka dowladda federaalka oo aan qayb ka ahayn warbixinta maaliyadda maqnaashaha in hay-ad walba ee dowladda federaalka ka mida diyaariso xisaab xirkeeda sanadlaha ah una soo gudbiso hay-adaha ku shaqada leh warbixinta uu ku saxiixan yahay hantidhowrka guud ee dowladda maxamed maxamuud afgooye ayuu ku sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee baaritaankooda ku ogaadeen ay tahay in la isticmaalo dakhli lasoo uruuriyey iyadoo aan loo marin sifo sharci ah sidoo kale waxa uu sheegay in hubinta lacagaha ay hay-adaha dowladda dhexdooda uu yahay mid liita
hanti dhowraha dawladda ayaa ku sheegay warbixintiisa in wasaaradda gaadiidka hay'adda dambabaarista CID ee jaamacadda umada daqliga ay qabteen ee dib u isticmaalay isla markaana aan la helin habbaarista ku sii socon karto. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in deeqaha caalamiga ah oo heshay dawladda federaalka isla markaana ugu deeqaan midowga Yurub iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka muuqda musuqmaasuq baahsan. Tusaale ahaan, lacag dhan 20 milyan oo Sacuudigu ku deeqay in warbixinta ay ku xusan tahay in 6 milyan oo ka mid ah la arkay habraaceeda halka aan la helin 13 milyan qaabka loo maareeyay. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe xoogga saaraysay dib u habaynta hay'adaha maaliyadda isla markaana ka shaqeynaysay hanaanka deyn cafinta oo bangiga adduunka kormeer ku sameeyay. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa mar badan ku celcelisay in si adag ula dagaalamayaan musuqmaasuq ay sheegeen inuu la dagaa Soomaaliya. Lama oga saameynta uu ku yeelan karo dadaalladii ay waddo wasaaradda maaliyadda ee deyn cafinta, maadaama hanti dhowraha qaranka uu warbixintiisa ku muujiyey inay jirto wax isdabamarin baahsan sanadkii 2018 iyadoo aan war loo haynin sida uu noqon doono sanadkan gabagabada ah ee 2019. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicolas Berlenga Martinez iyo wafdi uu hoggaaminayo. Kulanka ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo midowga Yurub sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulankaasi mashaariicda horumarineed ee midowga Yurub iyo Soomaaliland ay iska kaashanayaan hirgelintooda iyo diyaar garowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo safiirka uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wixii kalma ah oo ay kaga qayb qaadan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ciidamo boolis ah oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xireen inta badan wadooyinka magaalada Baladweyne. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baladweyne. Ciidamada nidaamka ka sameeyay gudahan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xireen wadamihii muwa fi socodka gaadiidka waaweyn ee hormarta saldhigga booliska magaalada Baladweyne. Iyadoo halka uu ku yimaaday muddo saacadaha gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ee isticmaala wadada hormarta saldhigga booliska magaalada Baladweyne, qaar ka mid ah ciidanka booliska oo la kulmay ayaa warbaahinta KNN xafiiskeeda gobolka Hiiraan u sheegay sababta keentay inay gadood sameeyaan oo ay xiraan wadada inay sabab u tahay mishaar la'aan muddo dheer soo wajahday oo aysan helin xuquuqda ay ku lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka Baladweyne jooga oo gobolka Hiiraan ka tirsan ama Baladweyne gobolka Hiiraan oo booliska wax mushaar maysan qaadan mushaar sanaa. Sidaa darteed ma garan karo dowladda federaalka ahaayeen mid ka shaqeysa madaxa ahaa federaalka nooma imaan. Qaliyaha ciidanka nooma imaan booliska nooma soo xiririn. Waxaan qaliyaha ciidanka kuwa nooma imaan wax mushaar maana helin wax garan maana helin. Ilaa ay hadda waad u qaadanaynin. maaha markii ugu horreysay gadood ay sameeyaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga gobolka Hiiraan arrin la xiriirta mushaar la'aan soo wajahday waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta il shabeelle iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxayna ka codsadeen in degdega loo soo farageliyo arrintani mushaar la'aanta haysta ciidanka booliska. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta kulmiye, Baladweyne. Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye xarunta magaalada Muqdisho. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka bilaabeen magaalooyinka ku yaala waqooyiga waddanka Siriya oo ay dhowaan baneeyeen ciidamada dalka Mareykanka. Goobaha ciidamada dalka Turkiga ay ka howlgaleen waxaa ku sugan koox maleeshiyaad Kurdiyiina, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay in deegaanka ay ka sameynayso aag colaad ka badqabqaba oo qaxootiga ay degaan. Wararka ay warbaahinta qaar ay tabinayso waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhacay magaalooyinka xuduudda u dhexeysa Suuriya iyo Turkiga kadibna ay ciidanka dalka Turkiga ay toos xuduudda uga gudbeen.
markana magaalada Berlin. Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen goob ay dad badan ay ku sugnayeen oo ku taala magaalada Halle la yiraahdo ee dalkaasi Jarmalka. Wararku waxa ay sheegayaan in hubaysan uu gudaha u galay maqaayad laga shaaxo, waxaana uu markaasi uu ku tuuray maqaaxida markii uu waayayna waxa uu furay rasaas taasi oo keentay in laba ruux ay goobta ku nafayso. Kadibna kooxda weerarka qaaday ayaa baxsatay inkastoo booliisku ay sheegeen inay xireen qof la tuhunsan yahay. Booliiska magaalada Halle ayaa dadka ugu baaqay in guryahoodu ay joogaan maadaama kooxda weerarka geysatay aan weli gacanta lagu dhigin. Magaalada Mexico City wararka laga helayna waxa ay sheegayaan dad magaalo ku taala dalkaasi Mexico ay gaari ay ku xireen duq magaalo kadibna ay ku jideen. Booliiska magaalada ayaa 12 ruux xabsi